يعني إيه؟ غلطة واحدة بالعمر بتكلفك تقريبا 3 ارباع عمرك كله. صد واد صاحبيال nolosha fanaaniinta marka kor laga fiiriyo waa ay qurux badan tahay. Dad badanna waxay u maleeyaan inay ku jiraan nolol wanaagsan, wax walbana ay haystaan. Gabadha aynu maanta ka hadlaynana ayadoo da'yar ayaa lagu soo furay albaabada caanimada, waxay ahayd gabar qurux badan, fankana guul ayay ka gaartay, lacagna waa ay ka samaysay. Laakiin si qofna ma uusan ogeyn in guulahaasi ay sabab u noqon doonaan inay nafteeda weyso ugu dambeyn. Weliba loo dilo qaab aad u foolxumo badan oo weliba uu sidaas u galo qof maalin ay ku kalsoonaatay. Waxay gashay caalamka caanimada ayada oo aan ogeyn waxa caalamkaasi uu u qarinayo, waxayna u gacan gashay koox manaxayaal ah, kuwaas oo heshiisyada dadka ku dhagra, waxayna bilaabeen inay ka faa'iidaystaan magaciidana ay lacag ka sameeyaan. Haddaba soo dhawaada si aan u ogaano tafaasiisha qisadeeda, maxaase ku dhacay gabadhan? Balse intaanan bilaabin qisadeenna, muuqaalka like saar. Like-tu waa dhiirigelinta ugu weyn ee aad inoo samayn karto. Sidoo kale channel-ka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkani aan sida joogtada ah ugu baahino. Qisadeenu waxay ka soo bilaabanaysaa dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beirut, sanadkii 1977, waana sanadkii ay dhalatay fanaanada reer Lubnaan ee lagu magacaabo Suzan Tamim. Waxay ka dhalatay qoys yar, laakiin nolosheedu markii ay dhalatayba waxay ahayd mid daalaa dhacaysa. Mashaakilkii u dhexeeyey labadeeda waalid ayaana ugu dambeyn waxa uu ku dhammaaday furin. Arrintaasna waxay saameyn weyn ku yeelatay nolosha gabadhan yar ee Suzan Tamim, gaar ahaan ayada waxaa qaatay aabaheed. Aabaheedna wuxuu u diiday inay aragto hooyadeed, muddo dheerna ma aysan arkin hooyadeed. Laakiin si kastaba ha ahaatee, marxaladaasi waa ay ka gudubtay, wayna soo weynaatay. Jaamacadda markii ay dhiganaysay ayayna isbarteen wiil lagu magacaabi jiray Cali Muzanaar, wiilkii ayay isku soo dhawaadeen, ugu dambeynna waa ay iskuursadeen. Laakiin waxaa lagu tilmaami karaa carar ay aabaheed ka cararaysay, maxaa yeelay ayada iyo aabaheed waxa u dhexeeyay mashaakil, waxbarashadeedana ma aysan dhammaysan oo jaamacaddii halkaas ayay uga hartay. Kadibna waxay go'aan ku gaartay inay riyadeeda ka dhabayso, riyadeeduna waxay ahayd fanka. Suzan waxay lahayd cod aad u qurux badan, waxayna go'aan ku gaartay inay soo gasho caalamka fanka, magacna ay ka samayso. Markii ugu horreysay waxay ku soo biirtay barnaamijka lagu magacaabo Studio Alfan. Waa barnaamij ay dadku ku soo bandhigaan muuhibadooda oo xilligaasi la mid ahaa barnaamijyada Arab Idol iyo The Voice iyo barnaamijyo kale oo xilligaasi caan ahaa. Barnaamijkan waxaa iska lahaa produuserka caanka ah ee Simon Asmar. Barnaamijkii ayayna ku soo biirtay sanadka aynu ka hadlayno, waa sanadkii 1996. Arrinkadiisa ayaana dhacday. Suzan waxay ku soo baxday kaalinta koowaad, waxayna qaadatay abaalmarintii dahabiga ahayd. Suzan waxay xilligaasi arkaysay inay tani tahay fursadeeda, waxayna go'aan ku gaartay inaysan iska dayacin. Waxay arkaysay in waddada horteeda ka muuqata ay tahay middii geynaysay meeshii ay ku riyoonaysay. Simon Asmar ayaana kula taliyay inay fankeeda sii horumariso, ayaduna ayadoon ka labalabeyn ayay go'aankaasi ogolaatay. Oo asal baryadeedu waxay ahayd fanka. Markasta oo aad wax bilowdo waa qasab in laga hor yimaado. Dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimidna waxaa ka mid ahaa aabaheed. Asagu waa uu diidanaa barnaamijkan oo dhan, gaar ahaan gabadhiisu waa ay yareed. Xilligaasna da'deedu waxay ahayd 19 jir. الخلاف اللي بيني وبين سوزان انه انا مش عايزها تمشي في طريق الفن، لانه انا شوف ببص البعيد لبنتي احساسي. سبحان الله، الاب بحس بحاجات لولده مش ما فيش حد بيحسها. انا كنت شايف ده. انا مع احترامي للفن، بحب الفن وبحب الفنانين، لكن لبنتي انا شايف الطريق ده. xitaa ninkeedu arrinkan kuma uusan waafaqsanayn, aad ayuuna u diidanaa. Mashaakil ayaana soo kala dhexgalay ayada iyo ninkeeda, laakiin Suzan waxay go'aan ku gaartay inay riyadeeda rumayso, qofna aysan u joojin. Fankeeda ayayna sii wadatay, barnaamijkii ayayna u saxiixday heshiis 10 sano ah. Heestii ugu horreysay ee keligeed ay qaadana waxay ahayd heesta lagu magacaabo Ana Kida Lama Axib. Suzan si degdeg ah ayay ku soo caanbaxday, xafladaha oo dhanna waa looga yeerayay, xaaladeeda dhaqaalena waa ay soo hagaagtay.
لكن سوحي أركتي إن دمان دادك كو هريريسان أي كفا إيدي سنيان وأوغو هريو إهل كيدا نين كيدا يكو إهشيس كالاقشي مشاكل أيانا سو وجهي وحي أركتي حتى نين كيدو إنو كفا إيدي سنيو طبعا أساقو مركي هروا أودي دنا فانكا لكن سمركي أو أركي لعكتا وحو قبادة أو دنبا أو أركي إن يتهي ديگادو داليس دهب لكن أيضو أرين كاسي ويودو القادم ويسي وحينا كدل بطي فرين لكن سوا أودي دي أرين كودونا وحو غاري محكمة دا نور شير أينا محكمة دو كفريستي كيسكو دا يعني مشكور بس لما بيكون عم يعمل هالشي لأنا يشوفني عم بعمل الساتسفاكشن السعادة اللي أنا بدي إياها أوكي بس مش ليستغل هالموهبة لحتى هو يوصل لشي هو بده إياه أي يعني لما بتعملي أنت شيء لإنسان لتشوفيه سعيد ولتحققي له أمنياته ورغباته بالحياة هيدا بتقدريه وبتشكريه بس لما بتلاقيه وصولي مش حتقولي له شكرا لما هالبراءة وهالطيبة وهالحب البريء عم بيحاولوا لمصلحة طبعا استغلك مركي ومشاكل كيكوسي كورنينا دالكي او دنبا واي كعررتي وحين او عررتي فرانسيسكا وحين فرانسيسكا اسكو برتين ويل لغو مغا عابي جري عادل وحانا اياد ايا عادل اسبري بروديوسر كي لغو مغا عابي سيمون اسمر عادل وحاو اها قنع سادو رشي دالك اللبنان وحونا اها نين مالغبين اه واي اسبرتين وحين اوغا شاكي سيق سديدا ايا مشاكل كدحي ايا اياد ايا نينكيدا وحو اركي عدكيدا وحونا اوغا دي انقا برداني اي تهي قبر له موهبة عجيبة وحونا قوان كو غاري ين فرصادان اوسان اسكا دايعين وحونا اوسو بندقاي انو عاويو ايضون هوري ايه كاو غلاتي محايالي حلقاسي حالك لما ايسان هينين وغهرين وحو قوان كو غاري انو كفرو ننكيدا وحونا ننكيدا سيي هال دبعشان مليان او دولار سيو اوفرو او كليا وقدم بين هو او كفري وحو كدل بدي اني اساقا اوسو حيدو هشيس سيو هيسيه دا اوسو سارو ايضون واي او غلاتي لكن سي مشكلات ايا جرتا وحي هوري او سو صحيحدي هشيس برامشكا استوديو الفن هشيس كاسنا وحا او اها طبان سنو ولينا ما او سن دمانين وحو كويري انيغا ايا ارنتا سي حالين ايا هشيس كاسنا انيغا ايا برين ايا لعاق فرابدان ايو بحيي هشيس كينا سيداس ايو كودا مادي اساق ايانا بريي كدبنا عادل ايا او صحيحدي هشيس غار يشان ايو طبان سنو كدبنا وحا او كدل بدي انو غورسدو dadka qaar waxay leeyihiin horey ayuub ugu shardiyay inuu guursan doono dadka qaarna waxay leeyihiin ayada ayaa guurka ka ogolaatay weyna jacleed sababtoo ah waa uu caawiyay si kastaba ha ahaatee way is guursadeen laakiin dhowr bilood kadib waxay dareentay isla wixii ay horey u soo dareemaysay waxay dareemaysaa isla wixii ay ka soo carartay waxay dareemaysaa in laga faa'iideysanayo magaciidana lacag fara badan laga sameynayo waxaana cirka isku shareeray mashaakilka u dhaxeeya ayada iyo caadil waxayna ka dalbatay furin laakiin saasagu waa u diiday heshiiska ayuuna ku gumaysanayay xaaladeeda nafeedna waa ay sii xumaatay waxay dareemaysaa isla dhibaatadii ay ka soo carartay waxayna go'aan ku gaartay inay mar kale cararto wax walbana ay ka cararto dabcan waxay ka soo carartay Faransiiska waxayna markan u soo carartay dalka Masar gaar ahaan magaalada Qaahira laakiinse عادل أرين تاسي ما إيسان عجب قلين وحونا قوان كو غاري إنو كأرغوستو ما دام هشيس شان يتبان سناه أو كل جرينا وحو قدي دي إناي سميسو داقنقا كستو لحري رفان كيدا حتى تيفي يدا عان كاه وأو كم دي هاي تيفي غروتانا وحو قدي دي إن هيسيه دا إيسو دايان أول شي مشاكلة اللي صايت هون بلبنان ومنع نتغني وبعدين حكي العالم مرحم وحتى بمصر مرتاحت حتى وهي في مصر كان بيجي لها تليفونات من عادل معتوه كان هو بيظهر كان هو بيجي بيجي لها مصر؟ ايه مش بيجي انه بيجي انه بيعمل مشكلة سبب مشاكل لبيا وسبب انه هيك بلا طعمة كان شغلات ضيقة كتير كدبنا وحاو كو ايديي اني كحد العقا ريسة صدون يلي حكون او دولار وحونا بوليس كمصر كدل بدي اني سواقبتان كدبنا ايكو سوريجيان بوليس كلبنان مشاكل ayaa gabadhii soo wajahay kiisas fara badan ayaa lagu soo oogay hal mar ayay is aragtay ayadoo kaligeed ah dabcan booliskii Masar ayaa soo qabtay laakiin ka hor inta aysan u dhiibin booliska Lubnaan ayay ogaadeen inay bari ka tahay eedeynta loo soo jeediyay laakiin wali arrin kale ayay ka murugaysan tahay way go'doonsan tahay mana shaqeysan karto caadil waxa uu rabay inuu ka argoosto noloshana uu ku cariiriyo
مالين مالمها كميدا زوزان وحي اوغو بيغنيد مالين تدالشديدا حفلت دالشو ايين غورغيدا كودغانيسي اصحابتيدا ايين اويرتي حفلتي او سوتا ايا الباب كلا سو غرغراعي طبعا الباب كي اي فورتي ماركي اي فورتينا اهد اي اويابتي ساقوفكا ميشا تاغن وابا عادل وذا هذا الكوبان ايا دحمري لكن وذا هذا الكي وحاو اسكو بدلي دقال وها اورا باللابينو قبدي قراعو حتى هو يديد ايو مالين تاسي اوغا عن قاذي ارين كنا وحاو اسكو بدلي مشكلة دوين حتى تهجم على بيته وده حاول يضرب بيته ايه تهجم عليه كتير الشقة اللي في الدقي وهي ايه قالن للسيكوريتي انا جاي اعملها سيربرايز وقصص حرام يعني ودق الباب كان حاطط ورود فتح يدر حاول يضربه كانت أمه وميه طبعا عادل وحاو كوسميني دبقل سببته ومسر أوي منا وحي أهيد أرنتاس وحونا دوني إنو نولشكو عريريو مسكينتو مقراني سوميلا يأهدو وينا داشي مشكلة دا أودا حيسا أياد إيا عادلنا متدار أي سعطي حالة دقالي أو آدو اللي دتا أيا لسو درستي محايا لي مشاقي سنكرتو إلا لغا قاريو سنة كي لابكون يشمتي سنة كاس أينا إسبرتانين مالغبين ninkaas waxa uu dhashay wadanka Masar waxaana lagu magacaabaa Hisham Dalad hadaba magaciisa si waraagsan u xasuusnow waxa lagu magacaabaa Hisham Dalad waxa uu ahaa nin milyaneer ah ninkaasi waxa uu lahaa shirkado waaweyn sidoo kalena waxa uu ahaa senator ka tirsan baarlamaanka Masar kaasoo aad loo garanayo way isbarteen waxayna uga sheekaysay wixii ayada ku dhacay iyo waxa u dhaxeeya ayada iyo Caadil markii uu maqlay warkeeda waxa uu ku yiri aniga ayaa xalinaya maskiintu xilligaasi xal kale ma aysan haysan waxayna kaliya fursad ka dhax arkaysay inuu caawiyo laakiin si kuma aysan baraarugsanayn in mararka qaar waqtigu uu isla asagii is soo celiyo sababtoo ah ninkaani alla dartiis uma caawinayo laakiin waxa uu leeyahay ujeedooyin kale wuxuu bixiyay lacag aad u fara badan heshiiskii ayada iyo Caadil u dhaxeeyayna asaga ayaa buriyay oo Caadil ayuu u celiyay lacagtiisii kadibna apartment ayuu uga kireeyay mid ka mid ah hoteeladiisa طبعاً مشاكل كيدي واي حلسمين وحين أمو قطاهاد إنا يتهي قبر حرقه نولو الشيدين أي مركز دبقوها نطي لكن سي وحوال بوحي اسكو بدلي دونان عكس جيدا هشام أيا وحا او كدل بدي إنو قرسدو أهد أي أولي يابطي دلب كيسا لكن سي واي كديد دي أساقونا واي او كوات كيستي سي جوك تأه أيونا او عدادين أي حتى دنك أبهيد أيو كسو مري لكن سي أيض واي ديد دي هشام نقضب كاسي أهد أيو او عرو دي gabadhiina waxa uu duldhigay ilaalo adag wuxuuna ilaaladaasi ku amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dabagalna ay ku sameeyaan meel kasta oo ay aadiso markale ayay Suzan dareentay amni darro cadaadis nafeed ayayna dareentay dabcan xal kale ma aysan haynin oo aan ka ahayn inay safarto isla markaana ay ka cararto deegaankaas isla sidii ay u soo carartay markii koobaad iyo markii labaadba markan waa markii saddexaad laakiin markan sheekadu ma fududa ilaalo adag ayaana laga hayaa waxayna go'aan ku gaartay inay sugto fursadeeda iyo maalinta ay ilaaladaasi ka mashquulayaan dabcan markii la gaaray maalintaasna waa ay baxsatay waxayna markaan u jeheysatay wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London Hisham markii uu maqlay inay baxsatay aad ayuu uga carooday arintaas waxa uuna ku dhaartay inuusan sidaasi ku dhaafi doonin ayadana laba khiyaar ayuu hor dhigay oo kala ah inay soo laabato ama in nolosheeda uu burburinayo hanjabaadaasna wuxuu u dirayay ayadoo ku sugan London mararka qaar isaga ayaa si toos ah ula hadlayay waxa uuna ku dhihi jiray ku soo laabo wadanka dabcan walwal ayay dareentay xaalad nafsi ah oo adag ayayna gashay isbitaalka ayay dhowr jeer ku laalaabatay maxaa yeelay arrinkan wuxuu saameeyay caafimaadkeeda mar walbana rajadeedu waxay ahayd in maalin uun ay ka baxdo musiibadan ay dareemayso maalin maalmaha ka mid ah ayay isbarteen wiil lagu magacaabo Riyad Cazawi wiilkaasi waxa uu ahaa feeryahan u dhashay dalka Ciraaq xilligaasna ku noolaa magaalada London way isku soo dhawaadeen 2007-diina way isguursadeen maxaa yeelay xilligaasi Suusan waxay u baahneyd qof ilaaliya oo ay ku dareento amni laakiinse cagsigeeda ayaa dhacday Hisham markii uu maqlay inay guursatay hanjabaadii ayuu sii kordhiyay dad ayuuna si toos ah ugu soo dirayay wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu asagu guursado ama inuu nolosheeda burburinayo xitaa wuxuu awooday inuu ka hor istaago inay ku soo laabato wadanka Masar sababtoo ah wuxuu saameyn ku lahaa siyaasadda dalkana waxa uu ku lahaa xiriirro waaweyn ayada iyo ninkeeduna cabsi iyo argagax ayay ku noolaadeen hanjabaaduhuna way iska soo daba dhacayaan
booliska ingiriiska ay arinta gaarsiyeen booliskuna si dhab ah ay u qaateen oo xitaa gurigeeda waxay ku xireen gambaleel waxayna ka dalbadeen in hadii ay wax dhaqdhaqaaq arkaan ay booliska la soo xariiraan sanad iyo bar ayayna xaaladaasi ku jireen ugu dambeyna ayada iyo riyaad xiriirka u dhaxeeya ayaa xumaaday waxayna dareentay inuu khiyaanayo dhanka kalena uu ka faa'iideysanayo dhaqaale ahaan xiriirkoodu waa uu xumaaday ugu dambeyna waa ay kala tageen mar afaraad ayayna go'aan ku gaartay inay cararto wax walbana ay ka cararto waxayna markan u jihaysatay dhanka iyo dubai markasta oo ay meel ka cararto waxay rajaynaysaa in xaaladeedu ay isbedeli doonto waxayna degtay apartment ku yaala dhismaha al-rimaal keligeed ayaa halkaasi degtay aad ayayna u feejignayd dhaqdhaqaaqeedana way ilaalinaysay wayna cabsanaysay laakiin halkan cidna kama garanayso marka laga reebo wiil ay habaryar u tahay wiilkaas ayaana ogaa xaaladeeda maalin walbana waa uu imaan jiray xaaladeeda ayuuna weydiin jiray ilaa laga gaarayo 28 July 2008 albaabkeeda ayuu soo gargaraacay laakiinse lama furayo aad ayuu ula yaabay arrinkaas maamulka dhismaha ayuu la xiriiray wuxuuna ka dalbaday inay caawiyaan wuxuu xilligaasi u malaynayay in suusaan ay xanuunsanayso sakuuradka dhismaha ayaana soo aaday apartmentigeeda kadibna waa ay soo galeen waxayna la yaabeen wixii ay arkeen waxay arkeen muuqaal aad u argagax badan waxay arkeen suusaan oo dhulka taalla taasoo loo dilay si qaab darro ah waxay xireen masraxii faldembiyeedka dembi baaris ayayna ku sameeyeen kadibna waxaa si cad CCTV kamarada uga soo muuqday dembiilaha iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo waxaa la arkay soo gelitaankiisa dabcan waa nin dhirirkiisuna waa dhexdhexaad waxa uuna sitaa boorso dhismaha ayuu soo koray kadibna apartmentigeeda ayuu soo aaday muddo kadib ayuuna ka soo baxay apartmentigeeda isagoo wata dhar cusub yacni dharkii hore waa uu iska soo bedelay kadibna sanduuqa hoteelka ayuu aaday bac ayuuna halkaasi geliyey kadibna waa uu soo degay dhismahana waa uu iskaga baxay waxay baaritaan ku sameeyeen sanduuqa waxayna ka soo bixiyeen bac uu ku jiro dhar dharkaasina waxa uu ahaa dhar uu ku halaysan yahay dhiigu taasina waxay caddaynaysaa in qofkaasi uu yahay gacan ku dhiiglaha koox khaasa oo dembi baarayaal ah ayaa loo xil saaray kadibna caddaymaha ayaa la aruuriyey dharkii ayaa waxaa laga helay warqad warqaddaas waxaa ku qoran magaca suusaan iyo adreeskeeda sidoo kalena bacda waxaa ku qoran loogada shirkadda al-rimaal kadibna xaruntii uu dharka ka soo iibsaday ayay booliisku tageen sistamka lacag bixinta ee xarunta ayayna baaritaan ku sameeyeen markaas ayay ogaadeen qofka uu yahay dembiiluhu wuxuu kashifay naftiisa khalad si dabaalnimo ah uga dhacay ayaana booliiska wax walba u fududeeyey haddaba waa ayuu gacan ku dhigluhu waa nin lagu magacaabo Muxsin Asukari waa sarkaal hore oo ka tirsanaa booliiska kaarkiisa ayuu ku soo iibsaday dharka taasina waxay ahayd khaladka uu galay si fudud ayayna booliisku ku aqoonsadeen waxayna ogaadeen inuu isla maalintaasi iibsaday midi isla kaarkiisana uu ku iibsaday laakiinse lama helin hubkii uu adeegsaday faldembiyeedka haddaba Muxsin Asukari wuxuu mas-uul ka ahaa amniga Hishaam Dalaad Hishaam Dalaadna waa ninkii u soo hanjabayay suusaan oo ugu dhaaranayay inuu dilayo booliisku waxay ogaadeen inay 5 jeer khadka taleefanka ku wada hadleen Hishaam Dalaad iyo Muxsin Asukari bil ka hor inta uusan faldembiyeedkani dhicin hadalkoodana waxaa laga fahmayey dilka qof u dhexeeya London iyo Dubai waxayna doonayeen inay qofkaasi dilaan waxaana hadalkooda ka muuqanaysa in lacag la isdhaafsanayo maalin ka hor inta uusan dilku dhicinna waa ay wada hadleen laakiin waxay ahayd wada hadalkoodii ugu gaabnaa muddo 1 daqiiqo ah ayay wada hadleen Hishaam ayaana Muxsin ku yiri maxaa cusub Muxsin ayaana ugu jawaabay waxaan u baahanahay maalin ama 2 maalin caddaymahaasi kadib booliisku waxay go'aan ku gaareen inay Muxsin soo qabtaan laakiinse waxaa la ogaaday inuu ku sugan yahay dalka Masar oo waddanka Imaaraadka oo dhan uu iskaga baxay isla markii uu dilka geystay ayuuna diyaarad raacay booliiska Masar ayay la xiriireen waxayna ku amreen inay soo qabtaan ninkaasi caddaymahana waa ay u direen si degdeg ah ayay booliisku u soo qabteen Muxsin Asukari arrinta la yaab kalehna waxay ahayd waxay ka soo qabteen asagoo gurigiisa jooga oo ku jira foorno ku jirta jikada $1.5 million gacanta ku haysta lacagtaas oo xilligaasi u dhigantay $10 million oo juneyha Masar haddaba aan ku laabanno tafaasiisha sidee ayuu u dhacay faldembiyeedku maalin ka hor inta uusan dilku dhicin Muxsin Asukari ayaa wuxuu la soo xariiray suusaan waxa uuna u sheegay inuu yahay agaasime ka tirsan shirkadda Al-Rimaal waa shirkadda iska leh dhismaha ay degan tahay suusaan waxa uuna u sheegay inuu doonayo inuu u keeno warqado quseeya deganaanshiyaheeda
لكن نصيب دارو هشام دلاد او اها نينكي اي كعرى ريسي ايا اوغاي ادريس كيدا مالنتي حكتينا محسن ايا يمد اسمها وحونا الالادر اسمها وشيغي انو قشق ايا شركة دا الخمال سيداس ايونا يوغسو قدبي كدبنا الباب كيدا ايو سوغر قراعي مركي اوغو ريسي واي كعبستي لكن سبعدي اي كوقرنيد لوغا دا الخمال ايو كر اتاقي كدبنا الباب كاي كفرتي لكن نصيب دارو سيدان ايا دعدي مركي اي كفرتي با ويرار ايو كوقادي مركي بارتان لغو سميي ميت كيدانا وحال اوغادي اني اسكا عابين سميني سي ايا دو لاد دقال ميسانا اي اوغو دنباي نفتو كباحدي كدبنا داركي دي غلاها ايو ماشاس اسكا غبدلي دار عصب ايو نسوق قشتي داركينا وحاو كوري دي سمتوقا عبشو ينكا هوتيلكا كدبنا واقو بحي اسلا مركي لسوق ابتينا وحوال بوا او قرتي مركي او اركي عادي مها فراها بدن وحاونا الشيغي انو سو اديك سدي هشام دلاد بدل كيدنا لعاك فرا بدن او كاقاتي مددارنا اي هوشاني قرشينا ين بوليسكو وحي هايين عادي مو لحريرا ان هشام او يهي قفكي كدن بي دلكان وضا هادل كي قد كتلافن كا ايانا او قوينا عادي مها عادي مهاس ايين هرقي ين هشام وحونا جري وضا هادل كاسي وحي اهايين كو لحريرا شاقو شاق دي دو رنوا متسر اه لكن فالدنبيد وحشق أهكم لهن لكن وحول بوايس كعدايين ما دام مددير او قبداني او هنشبيي وذا هذا الكاس يقرشاد او سميي محسن السكري مركا لسكو درو وحي نقوني هيان عدين وين او كسهور جيدة هشام دلاد الرنت اللياب كلهنا وحي اهيد محسن وحا او اها سركال كاتر سمبوليسكا ونقرانا يا قابك ايدن ببارستو او لعيدونتو سيدي كار او مقعي سكو قراني هاي ugu soo iibsaday alaab uu doonayo inuu faldambiyeed ku sameeyo sidee ayuu sadarkiisi uga soo tagay isla masraxi faldambiyeedka inkastoo qareemadiisu ay isku dayeen inay arintaasii ka badbaadiyaan ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen wax walbana waa ay ku cadaadeen hishaamna waxa ku cadaatay inuu asaguna ka dambeeyay faldambiyeedka muddo 2 sano ah ayayna maxkamadeyntoodu soo jiitamaysay ugu dambeynna dil toogasho ah ayaa labadoodiba lagu xukumay laakiin 2010kii ayaa qareemadoodu waxay dureen habkii ay maxkamadeyntu u dhacday dacwo ayayna ka gudbiyeen 2012 ayaana markii lagu soo celiyay maxkamadeyntooda waxaana Muxsin lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah halka Hishaamna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah magacan ku dhiglayaal ayaa lagu xukumay sanadahaas kooban laakiin wax ka sii daran ayaan ku sheegayaa sanadkii 2017 waa 5 sano oo ay xabsiga ku jireen kadib Cabdi Fitaax Siisi oo ah madaxweynaha Masar ayaa waxa uu sameeyay wax loo yaqaan caafis madaxweyne dadkii uu soo daayayna waxaa ka mid ah Hishaam Dalad cadaaladii oo ceel ku dhacday 2020kiina arrin kale oo shoog ah ayaa dhacay Muxsin Asukri ayaa markale waxa uu ku soo baxay caafis madaxweyne gabar dhan ayaa nafteedii weysay oo waliba si dhagar ah loo dilay dadkii ka dambeeyayna sidaan fudud ayay uga baxsadeen gacmaha cadaalada Hishaam Dalad 9 sano oo kaliya ayuu xabsiga ku jiray halka dilaaguna uu xabsiga ku jiray 12 sano oo kaliya markii ugu horeysay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah ilaa ugu dambeyn arrinku uu halkani ku soo biishubtay maskiinta waa la dulmiyay ayadoo nool sidoo kalena ayadoo dhimatay waa la dulmiyay inkastoo cadeymuhu ay ciidda ka badnaayeen laakiin cadaalad waa ay weysay waxaa xusid mudan in Muxsin Asukari uu ku eedeysnaa dilka Sucaad Xusni qofkii labaadna waxaa noqotay Suusan Tamim Suusan waxay ku noolaatay nolol argagax iyo cabsi ah nolosheeda oo dhan sidaas ayay ku dhameysatay waxay raadinaysay amni laakiin isla meeshii ay u soo carartay ayaa qaabkan loogu dilay hadda oo aan qisadeeda idin la wadaagayo dadkii dilay waxay ku jiraan nolol caadi ah way cunayaan oo cabayaan xorriyad ayayna ku nool yihiin laakiin hubaashii waxaa sugeysa xisaab labaad xisaabtaas oo aan laga fakan karin waxaana xusid mudan markii ay dhimatay kadib in la helay cod ay duubtay oo ay kaga caabanayso Hishaam Dalad laakiin nasiib darro codkaasi qofna dhig jalaq uma siin waxayna codkaasi ku leedahay wuxuu ii soo bandhigay inuu i caawiyo markii aan ka aqbalayna wuxuu bilaabay inuu nolosheyda la wareego تهديد يا بابا تهديدات وهسجنك وهعمل لك وهلبسك تهمه وسامع كل حاجه يا بابا كانت العربيه معايا والله العظيم انا طول اهل كده يا اصحابتي دو waxay sheegeen in ay ahayd gabar wanaagsan oo nabada jecel sidaas oo ay tahayna waxay ku noolaatay nolol cabsi iyo argagax leh laga soo bilaabo caruurnimadeedii oo aan wanaagsanayn kala tagi labadeeda waalid kadib markii ay soo weynaatayna
مشاكل كان أي لحظة بالتي إلى أن لشيء ذي كسر دماغي إن سدان أرحن درد أهله دلو حتى دل كيدي كذب ولا دل ميي هل كاس أي نكون دماغي قصة ذي حنون كبدنت لكن سادات كي ديلي هادي اي كافا كدان غرصورة ياشا دولكا سيداي او غافا كان ايان غرصورة هسامدا قصدي انو هالكاس ايوكو اكتهي ها اللو بنا ايناد موقالك لايك سارتان لايك توا دي رجلين تا اوغوين ايادينو سمين كرتو سيداو كلاي چانالك سبسكرايب سار سيوكو سو غاران موقالة دا حيساها بدان اي سيدا جوكتا دا اهان هالكان ايوكو باهنو واني واي فيا او ايدين كاكتك ايا تاني يوكولانتي دم بي نبادينو حارس توارد على تربي كود حاسي أفكا آدم مرضوكا أفكا آدم مرضوكا سو نصيبك ما بحو أفكا آدم مرضوكا أفكا آدم مرضوكا سو نصيبك ما بحو.